ciidamadii ugu tirada badnaa abid ayaa gudaha u soo galay Soomaaliland kuwaasi oo ka tirsan militariga Soomaaliland ee tababarku ugu soo xirmay waddanka Itoobiya gutooyinkan oo tiradoodu aad u badan tahay ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Togwajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliland waxaana ay noqonaysaa cududdii ugu badnayd ee hal mar tababar u soo xirmo kuwaasi oo ilaalinaya calanka tawxiidka ee iyo suhdimaha Soomaaliland وحنا أي أركتيدو كلا فوقتهي مدحوينها سومالي لان موسي بيهي عبديه إيو قرادده مقالد الله سعانود قعانتاكو هيا او دونا أي إني مقالد عيرقابو إي حارونتا قوبل كساناق لوريقان حالكا او مدحوين بيهي ناكو همية يو ينو يو عادة قارو هو صوحي لحدود كسومالي لان وحنا أي نقونا يان نوحا او هيو اللوصو صعدو او دونا أي إنو وحكا لكو درو حالكي او كم منتدال هاينتا او مركاسي قعانتاكو هيا إذا مدى تيرادة بضاني قدها سومالي لان سوو قلي كان ميداح ملتيري جمهورية دا سومالي لان هيا اي كود ديرستادين دادك سومالي لان جعيل عيد كستاء وعدو كوا هنا واتلابو ان فرحاد قليلين المسلحات دا يدونيس دا إليه نكهوري منعسا وحنا اي نغونا يان قوتوين كي وقود تيرادة بضناه اي هال مرسو دا قلين چبيه يغو بلابي دونا شاقادي اي هول قلدي اي قارن كاو قبان لهايين gutooyin kale ayaa ka horeeyay siday la wareediyey military warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen kuwaasi oo aan la shaacin hase yeeshee Soomaaliland soo gaari waxaana la filayaa 2 toddobaad kadib siday la wareediyadu u xaqiijiyeen xuquuqaha inay soo qalin jabiyaan ciidamo kale oo kuwan ka tira badan kuwaasi oo tababaro iyo laydis ay ugu soo dhamaanayaan waddanka Itoobiya difaaca qaranka ayay koo ka yihiin militaryga iyo cududda oo kor loo qaada ujeedka Soomaaliland ayaa ah inay soo hordhinteeda gaadho iyo xuduudka ay la leedahay waddanka Soomaaliya oo aan si reereysan loo kala qaybin karin gutooyinka soo galay Soomaaliland ayaa saraakiil sarsare ay kaga hortageen soo hordhinta Itoobiya iyo Soomaaliland u dhaxaysa iyagoo noqonaya gutooyinkii ugu badnaa ee si isku mid ah u soo qalin jabiye xilli ay Soomaaliland u baahan tahay oo ay ka taagan tahay xiisada siyaasadeed iyo duulaamo bariga iyo galbeedka ah ay la doonayaan Soomaaliya iyo Djibouti